بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن دعوضا يالكو سودة وادا برنامج كيني ربك هذا SSTV يوليبا دلچرة تيفي وقايبتي صدحية طبناد برنامج كيني ربك هذا وحانا كدو الاستاقي دونا هدير ربي قدرو ارمها الدورشو ينكا دلك سوماليا شالاي كلان اي شين قدي هوسات كا قولها وسير ردا سياسة طبتا توسن ايا كوغو آميي اما isla gartay in laga qayb galiyo saamireeda siyaasada arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada loo baahan yahay in laga gaaro arrimaha doorashooyinka arintaasii dabcan waxa falanqeyn doona oo xogteeda ino haya wariye jaamac galad oo barbarkayga bidix fadhiya wariye jaamac markii hore soo dhawow maalin wanaagsan ama fiid wanaagsan bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladahan iswada dhaxordaya iyo go'aankan ay gaareen guddoomiyaha golaha wasiirada ee siyaasada tubta toosan waxa loogu magacdaray iyo waliba kulamada gaargaarka ee ka soconaya magaalada Muqdisho aan aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Noor Maxamed horta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ba Soomaaliya waxa si isku mid ah u saameeyay hadda xaraaradda siyaasadeed ee la xiriirta arrimaha doorashada dalka way arrimaha doorashada dalku durba waxay kiciyeen siyaasadii guud ee dalka Soomaaliya way nin walba oo siyaasadda Soomaaliya uu danaa kaga jiray kii xilibaan rabay kii gudoomiyaha degmada rabay kii gudoomiyaha tuulo rabay kii madaxweyne rabay kii gudoomiyaha gobol ha nin walba xusul duub uu bilaabay in 48 saac la soo dhaafay ama wixii ka dambeeyay kulankii baarlamaanka qabsoomay fadhigiisana uu furay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa bilowday olole siyaasadeed oo xoog leh waxaa jiray kulamo isdaba joog ah kulamadaasi waxay kala leeyihiin ka waa kala heerheer mid mas'uuliyiinta dawladda federaalka qaybaheeda kala duwan haday ahaan lahaayeen gudoonka baarlamaanka labada aqal ee dalka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa golaha wasiirada maamulada kala duwan ee dalka dhammaantoodba waxaa jiray kulamo aan kala go'lahayn way madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Ahmed Maxamed Islaan ayaa qayb ka ahaa kulamadaas iyaga naftirkooda fooda iskiriyay markii ugu horeysay sida nolo xaqiijiyay kulan waxay yeesheen saacado badan qaatay galinkii dambe ee maalinimadii shalay ugu celi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ahmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaa qayb ka ah kulamadaasi oo iyaguna khadka taleefanka si toos ah ugu wada hadlay way arrimaha laga wada hadlayo ee labadaasi mas'uul ay ka wada hadleen waxaa ugu horeeya koob dejinta siyaasadda guud ee dalka qaybta kaga aadan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii maamulka Jubbaland uu door uga qaadan lahaa madaxweyne Maxamed aqoonsada soo kama horeysa waxaa jira wax khasab hadaan la aqoonsan xitaa aqoonsiga iyo way kala yihiin masiirka siyaasadeed ee dalka waxaa maamulka Jubbaland dawladdu way aqoonsan tahay laakiin dawladdu waxayna aqoonsanayn Ahmed Madoobe kii oo ayna aqoonsanayn ayaa haddana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku khasbanaaday in uu la hadlo Ahmed Madoobe si bal wax uun laysla og yahay meesha maaragtay loo wada yagleelo madaxweyne Ahmed Madoobe isagu mar walba diyaar buu u yahay sida uu sheegay in uu la hadlo qaybaha kala duwan ee hoggaaminta dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya tala kale wuxuu waa siyaasiino weliga ay allaha siyaasi ha aaminin colaadooda ay inoo muujinayaan waxa ay isku raacsan yihiin inay hoosta ka wataan yaa ka badan marka way wada hadleen iyo way kulmeen wax macno weyna ma aha sidaa daraaddeed kulamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayay isla soo qaadeen oo ka wada hadleen iyo sidii maaragtay loo qaban lahaa doorasho Jubbaland dib uga dhacda way iyo in haddii maaragtay too Jubbaland uu madaxweyne Axmed Xasan ka doonayo in ay xasisho in maxaan ku idhaahdaa inta wax la isku waafaqsan yahay adigu sida xogta aan ku hayo kulankaasi wax natiijo ah oo weyn kamayna soo bixin laakiin kulamo kale u ballameen Soomaaliga garan Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Farmaajo way wada hadleen wada hadalkii dhex maray labadooda warkan waxaan ka helay ilaa rasmi ah oo xogogaala ma aha wax aan mala awaalahay ama ma aha wax maaragtay ku tiri kuteen nugu soo gaaray maaha waa confirm in ay si wada hadleen wixi ay ku wada hadleen arrimaha doorashada ayaa saldhig u ahaa marka laga yimaado marka wada hadalka labadaasi dhinac sidoo kale iyagana waxaa kulamo joogta ay yeelanayay xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ama axsaabta siyaasadeed ee mucaarad kuwooda ugu itaalka roon ee ay hogaamiyaan madaxdii hore ee dalka iyo labada aqal ee baarlamaanka gudoonkooda iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta ayna u gelin kulankii dhex maray gudoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha mucaaradka ah ee madasha qaran loo yaqaano ee ay hogaamiyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud
waxay isla garteen doorashadu inay ku dhacdo waqtigeedii inay lama taabtaan tahay xilliga doorashadu ay dhacayso in ay tahay xilliga loo madlan yahay 8 February wixii ka dambeeyayna in dalku u yeesho madaxweyne cusub arintaas waxaa si weyn u soo dhaweeyay oo kula socda nimankan xisaabta mucaaradka waxa kula socda gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya yaa arintaas isagana la qaba oo aaminsan ba oo ay ka go'an tahay in doorashada aan wendey lagu darin Abdi Xaash Abdullah ha way gudoomiyaha baarlamaanka isagu wuxuu taagan yahay arintaas ha loo saaro ha loo daayo gudiga doorashada heer qaran ya xalmi yar iyo gamsi ha sababta gudigu waxay u baahan yihiin waxyaalo badan bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dhaqaale loo baahan yahay waxa loo baahan yahay shaqaalihi qaban lahaa shaqadan baa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay qalabkii iyo waxyaalihii ha waxa loo baahan yahay goobahi doorashadu ay ka dhici lahayd in la asteeyo maamul goboleedyada in meel walba meeqo iyo qaadi kara yaani kasoo qaad hadda budlaan oo kale meeqo goob doorasho yeelanaysa meeqo meelood ayaa xildhibaanada la soo dooranayo ay kasoo baxayaan ma waxay noqon doonaan garowga oo kaliya ma waxay noqon doonaan in la geeyo boosaaso qayb la geeyo gaalkacyo qayb la geeyo garowga qayb la geeyo Soomaaliland oo kale xagee lagu qaban qaabkee loo qaban waa farsamo yacni ay tahay inay kasoo shaqeeyaan gudiga doorashada ee heer qaran arintaasi marka waqti dheer bay qaadanaysaa waxayna laazimin doontaa in hay'adaha dawladda muddo kororsi loo sameeyo soo aqalo xitaa kuma noqon kartaa arintaas saan ognahay hadda Puntland oo kale marka la yiraahdo gobollo badan oo iyadu leedahay baa jira Soomaaliya hadii la yiraahdo gobollada 18kaana waa laba gobol kaliya ma waa shan gobol inta iyadu xisaabsato inta iyaga Puntland xisaabsadaan ha iyagu inta xisaabsadaan waa shan gobol laakiin waa laba gobol bay si waa laba gobol iyo bad waa laba gobol iyo bad ha marka dhinac kale laga fiiriyo laakiin iyagu waxay xisaabsadaan marka 18 gobol bal raaci mise gobolada badan bal raaci waa waxyaabaha ay tahay gudiga doorashada qaranku inuu jaan gooyo ay iyaga shaqadooda ah qaabka doorashadu u dhacayso inta goob doorasho ee dalku uu yeelanayo maxaan ku idhaahdaayto shaqaalaha caqabadaha jiray ka mid tahay waqtiga doorashada ka harsanna waa la ogyahay gudigii doorashada oo marka aan dhaqaale haynin gudigii doorashada oo aan lahayn shaqaalihii gudigii doorashada oo aan haynin agabkii doorashada lagu qaban lahaa gudigii doorashada oo gabi ahaanba wax u jaango aan aysan jirin ayaa waxaa laga sugayaa doorashadii dalka inay qabtaan marka taasi khasab waxay ka dhigaysaa dib u dhigis xilligii doorashada ah Soomaali garab ma daawan timeline ha bishan dabayaqadeeda sidaan jeclahay 27ka bishan baa la filayaa in gudiga doorashadu ay hor yimaadaan baarlamaanka qaranka labadiisa aqal oo wada socda ay soo gudbiyaan marka xilliga ay qaban karaan doorashada marka iyagu marka soo gudbiyaan xilliga ay doorashada qaban karaan iyo qaabka ay u qabanayaan iyo nooca doorashada ay qabanayaan ayay labada aqal markaasi waxay ka doodi doonaan xilliga lagu dari karo ama kordhinta muddo kororsiinu ama diidmo ha diidmo iyada meesha kuma jirtaba waxaan waa laga shaqeeyey sababtoo ah iyada oo aanay jirin fursad ayaa lagu baraarugay dawladdu marka waa afgobaadsi markaan la leeyahay doorashadu way dhacaysaa xilligeedii bay ku dhacaysaa afgobaadsi ha waxaan waa qorshe waxa weeye siyaasadeed weeyaan gudigii doorashadu iyaga mas-uulka ah howlaha doorashada qolo waliba shaqadeeda ay leedahay laakiin dawladda iyada waxa waajib ka saaran yahay inay shacabka u sheegto inay diyaar u tahay inay doorasho gasho xilligeedii ku dhacda laakiin doorashada ayaa qabanaya khayriya farmaajo ma qabanayaan gudigii doorashada qabanaya gudigii doorashadu marka maxay ku qaban karaan say u qaban karaan qaabkay doorashadu u dhacaysaa qaabka la isku diib marka laga doodayo waa noocaas weeyaan nimankan marka mucaaradka waxay khasbayaan oo dabada ka riixayaan ugu yaraan haddii xitaa wax lagu darayo waxa lagu darayo inay noqdaan waxaan 6 bilood ka badnayn waay dawladdu waxay rabtaa halkaas fursad hal sano ah inay ka hesho ha oo de rag isguraya baa la yiri moogta siyaasadda waa waxan kaaran weeyaan gudiga doorashada marka waxa ay la yimaadaan iyo qorshaha ay keenaan ayay baarlamaanku markaasi ka duuli doonaan waxa kulmay marka shalayto ilaa iyo xalayto laba goor iyaguna waxa kulamay yeeshay ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo gudoomiyaha aqalka sare Abdi Xaash Abdullahi kulankaasi ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo gudoomiye Abdi Xaash iskuma ayna fahmin gudoomiye Abdi Xaash waxa uu ku adkaystay inay lama huraan tahay doorashadu inay xilligeeda ku qabsato wixii ka yimaada gudiga doorashada waa gooni waa farsamo yiri arintaasi waa arin farsamo waa la gelayaa
مصدح بلاد بالغودري ما بيل بالغودري ما أفر لكن مبدأ إنه جذوين وهذا الحين اللي جذل غلط قرشها بولده أيكون مداي سنت هاي عطكي مدحوينها إيه إذا ولا راعيه وإن دورشة ده حلقة ذي عنقط قلت يا دورشة ده وحي لي مدان أوصل نقولين وح ما كبحسنها وح فرسما مو يعني مركب فرسما دي يا قيب كأدي بوديجا دي بوديجا سمعك وحور ربع قدام يا عبد حاشي عبد الله أو ماركتي أي دبنا كري حيان حبناها ملاش قران إن أوصل نقولين وح لح بلاد كبلن واللي بلح ده بلاد إن لقى يرايو استوتشيت كاسي وتاعين يهاي سياسة دينا وحوي وحي قاعد هيرك وسرية ساعدها ساعدها سوا سعد هرب بدن أو مشرحين أو قايلين هي إن أي سواب حان وقولوا ده إن لنا عكرة سيدا أشيكتي جودي هوسات كقولها وسيرة السياسة ده تبت توصل يجون أشلي توحي زوس عرنجو أنا إن سيدا أقول نفسها بدن لودر درجريو هولها الدورة شدة يدا أقول لك قبل قلنا يو ساميلي ده السياسة ده جودهان بدلك ساميلي ده السياسة ده حاكم ده مامور قبلا وحاكم ده إن أحزاب المعارضة وحاكم إذا سياسيين إسكو ضحى صلدوه ويا عن حزبنا كتر سنين معمول جوالاتنا كتر سنين رحلة راعة ده كاسر لأن إلا جاي قيب قليو وهاي صوب أحد السياسة حاسلون أو وذر أقل أه أو أي سكون رئاسيين قيلها سياسة ذلك ها كي كل جي السعودي يكي حزب وتي يكي معمول وتي يدولة دي فدرال كهيد وحاي كم إذا سيهين ولا سكوا فق سيهاي أي أه وذر أقل marka golaha wasiirada ama gudi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda turta toosan go'aankoodaas durba waa la dhaqaajiyay en hadii aan wax yar dib u noqono waxa jiray muddo bil iyo siyaada ah waxa soo socday kulamo u dhaxeeyay dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya kulamadaasi waxa qayb ka ahaa waxaan loogu yeeray beesha caalamka ama en wakiilka qaramada midoobay ee fadhigiisu yahay Soomaaliya aan u jeedaa xalana ee Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay safaaradaha dawladaha taageera Soomaaliya ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Norway iyo Talyaani iyo Faransiiska iyo en Jarmalka iyo Turkiga iyo ay ka mid yihiin inkastoo Turkigu uu ka madax bannaan yahay dhinacyadaasi waxay isla riixayeen in ay kulamo yeeshaan dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si loo xasiliyo loona dajiyo siyaasadii Soomaaliya ee noqotay janta ruganta arintaas labada dhinac ee Soomaalida gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dawladda federaalku waxay u saareen gudiyo gudiyadii ay u saareen waxay kulamo ku yeelanayeen en aaladan isma qal araga ah zoomka ha zoomka ku yeelanayeen runtii kulamada intoodii hore oo dhan way isla maaragtay isla soo baalbaaliyeen way isla fahmayeen laakiin markay meelahi ugu dambeeyay marayaan yey kala boodeen oo maalmihii intii aan ciidda la gaarin maalmihii ugu dambeeyay bishii ramadaan yey kala boodeen kala boodkaasi markaa wuxuu ka qayb ka noqday caqabadihii siyaasadeed ee dalka ka jiray caqabadaha siyaasadeed ee dalka ka jiray iyada oo ay taasina qayb ka ahayd ayaa haddana waxaa is soo gudagalay furitaanka fadhigii baarlamaanka iyo in la dardargeliyo hawlihii doorashada en waxa markaa haddana khasab laga dhigayaa in dib loo bilaabo wadahadaladii maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya si dhaqso ah ay isugu yimaadaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweynayaasha maamulada si markaasi la isula dajiyo siyaasad lagu wada qanacsan yahay oo meel u wada jeeda muhiimaddu markaa waxay tahay in dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya haatan ay xaalad adag soo wajahday oo siyaasadeed oo kaga imaanaysa dhinaca doorashada macarba tufidle macaana dhamidle beesha caalamka dawladda waxay ku qasbaysaa in siyaasadda laga heshiiyo inta aan la gaarin doorashada ka horta in laga heshiiyo siyaasadda in wax lagu wada qanacsan yahayna banaanka la soo dhigo arrintaasna dawladda federaalka waxa ay uma cuntamayso oo dee waxay rabtaa waxay iyadu rabto inay hirgeliso oo doorasho iyadu ay rabto nooca ay u rabto doorashada ay doonayso nooca ay tahay waxa dhanba inay iyadu ka shaqeyso waxay iyadu maaragtay ku qanacsan tahay dadka kalena ay iyadu u daba fadhiyaan in ay dalka ka dhacdo taasina sida ay ku hirgeli doonto lama oga laakiin waqtiga dhow iyo maalmaha inagu soo foole ayaa wax walba kala cadaan doonaan waayahay aad baad mahadsan tahay jaamaco bal waan ogaan doonaa arrimahaasi meesha ay ku biyashubtaan inkasta oo waqtigu aad u yar yahay oo waqti badan aan la haysanin mar walba waxaa muhiima inaan lagu hor korhardamin shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee COVID-19 iyo colaaduhu ay maaragtay la daala dhacaya siyaasad aan laga heshiinina suuragal ma aha Soomaaliya in maaragtay meel ay gaarsiiso siyaasaddu waxa ay haayarkan kusoo gaadhay Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa loo tuhmayay in wax wanaagsan imanayo waxay ahayd
siyaasadda oo laga heshiinayo doorashooyinka oo qoray isu dhiib soo ahaa muddadii dhowrkii sanayd ee ugu dambeysay sida daraadeed bal waxaan rajaynaynaa in siyaasadana laga heshiin doono banooniga siyaasadeedna ay dhulka dhigto qolada nabad iyo nolol isla markaasina saamilayda siyaasadda haday noqon lahayd xisaab iyo haday noqon lahayd maamul goboleedyaba ay doorka ay ku leeyihiin dastuuriga ay ka siin doonto ayaan rajaynaynaa marka guul iyo barwaaqan u rajaynaynaa Soomaaliya intaas aan ku soo gabagabeynaynaa qaybta 13-aad ee barnaamijkeena dhabka hadal inta aynu qaybta xigta isugu soo laaban doono waa Noor iyo Jaamacad idin leh sidaas iyo nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.